sana wanaagsan marka hore waa maalin runtii aada u qiimo badan oo isla kowsadeen sanad wanaagsan iyo horumar cusub oo inoo soo bandhigtay shirkadda Telesom. Mahadna horta waxa iska ilaahay baa iska leh alxamdulilah inaanu caafimaad kusoo toosnay saaka dhammaanteen intaynaa ka joogteen badan naga maqanba. Hadda ilaahay kadib waxaan runtii aada ugu bogaadeynaa ama u hambalyeelaynaa shirkadda Telesom dadaalka weyn ee muddada 20 sano caadka lagu dhufanay waa 20 sano maraysa ay 20 sannadood ay soo wadeen runtii aada iyo aad baan ugu hambalyeelaynaa. Maalintii hogaamiyihii runtii aragtida fogaa maxamed allaah naxariistay maxamed xajiraan cigaar loo jikareynayay 1979 dadka daynta aragtidiisa fogeen darteed wuxuu arkay lama arkayne waa kii maalintii yidhi waxaa iman doonta in aman kayeenanta geel iyo xoolaa la joogay ay telefoonka ku hadlaan. Waa dhacday in maanta geel jireyni iyo dadkeena xoola dhaqatada iska toy dhaaftay reer magaalkii dhaaftay in maanta adeegaasi ay haystaan telefoonka oo wax badan ka fududeeyey technologyna saa la sheegay wuxuu fududeeyey wax fara badan buu fududeeyo culays badan adduunyada ka jiray ayuu naga fududeeyey iyadoo dee waxa intaa kharibana garab socoto runtii laakiinse waxba inta faa'iidoo keena faraha badan leh ayaa aad iyo aad fara badan. Waxaan ku hambalyeynaa shirkadda gabayaagii wuxuu yidhi in gaari alla naxariistee dee niyo laha yaa nima kormayo lahabahra yaa marsa gu halaada laga guru nia ma kormayo lahayn maba halaadinba. Waxaa kaloo yidhi dowga boorama aada kuma dahayn kuma geeyo taafeed qofba yool bay lahayn yoolkii maanta kasoo iyo kama dhaliyeen ina maalin walba ina maalinna maalin ku darin ina lagu daydana way waa booyino makana qolada xagga siyaasada u baro ee dhowr sano dhaan waan fiicanahay waa fiicanahay horumar baa jira laakiin 30 sano iyo Soomaaliya ka joogtay wax isku dhow midna maaha laakiinse waxaan u baahanahay in madaxda Soomaaliland ka mid nin walbaa ku jooga kaa u yare degmada maamula ilaa ka u sarreeya inuu yool yeesho oo qarankan meel la gaadhsiiyo dadkana nolol barhaare iyo barwaaqo leh iyadoo ilaahay la kaashanayo ayaanu u baahanahay runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa technologyan cusubna waxaan ku dardaaraynaa inay sida wanaag xagga wanaagsan u isticmaalaan oo shaqada loo soo fududeynayo u fahmaan inu beynin waxaan shaydaan ku darsaday yani u beynin sababtoo ah waxaan garanaya anigu telefoonkii horreeyey lina buur waxna 10 qof u horreeyey baan ahaa shirkadii la odhan jiray waa baabaaday kolkii Telesom tibidana 8 baan qaatay telefoonka 8 ilaa maanta waa inuu ashaa ata sabool waxaanayna kaama kale yimaada waxda yimida technology kale software iyo waxalbale softwarekana qiimaha uu leeyahay iyo sida uu fududeeyey ama bangi ama qoto ama shirkad yaro qaraha noqoto dhicdo ubay ganastaayo dhibtii qahay magoos shirkadaha biyaha kaaradaha biyaha waxaa la baari jiray marka dowli ama kiisa la eegayo buugi taalig bale baariyo dilla ama dowla hoose ardiyada maka la baariyo waxaa dhib lagu qabayeen oo maanta oo dhan hal magacaaga la baaro laga yaabaa inaad saacad hal saac qaadanays imika waa 1 click dee saasin loo taabto la dhaa cabdiraadmax maxaa lagu leeyahay daqada kusoo baxsa intoo yare technology fudaysay iyo horumarka ay gaadhsay waxa aad iyo aad badan waynu hambalyeynaynaa runtii maadaama saa la sheegay aynu ku jirna 12 dalay u horreeyay durbay technologyga gaadhay mar walba waynu ku jirnaa mar waxa jirtaa inagu siyaadka oo kale mobile monica dee laboroba kind of kordhaba waxa ilaahay lagu mahadnaq weyaan maanta 5G gina 12 sano horreeya 12 dalay u horreeyay ku jirno aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ku ugu hambalyeynaa waxaan leenahay shirkadda iyo shaqaaleygaba ilaahay barakeeyo sanadka sanadkiisa ilaahay barwaaqo alaynoo gaadhsiiya dhammaanteen. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.